xirsi cabdullaahi xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ugu horeyn xildhib aan ku soo dhawo telefishinka hoonkaybal maanta golihiinii buuq baa ka jiray weliba dagaal gacan ka hadalaa ka dhacay bal ugu horeyn khilaafkaas ee golaha soo galay saaka muxuu ahaa بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله ما أنت واحد مال الشقيد قالها واحد الله هرك يري جودي دي أورردة إيو أنصحين أصحابته واحد ما هن غي جودي هوسات كأريبها جودها ورنت لوضع الشيء ودي بيجو ده كعندك وهي سيف عنا شغل ده وقصة جوتي قالها أنا صاك هرك يري إيو كع صدق قالوا وينه هنا هنا شغل ده أي كقب صدان رنت ما أنت شغل وحب الله وتسيد عادي هيد waxaa عادي golahayga marka saal masuuliyadda loo horkeeno in loo codeeyo gudidani wax lagu codeynayo qof qof waxaan u baahanahay si uu qofku u baaskareeyo amba uu helo kalsoonida golaha in qofkii 24 mudan ay u codeeyaan si marka saxan uu hufan bay u bilaabmatay alxamdulillaah shan kamida waxay heleen kalsoonidii golaha oo 24 cod bay heleen iyo wax ka badan laba kamidina uma helin kalsoonidii oo 24 cod bay heleen marka taas si fiican u dhacday runtii waxaan aad aan u jeclayn halka uu yaraa hay'ad gareeyo inuu mahadnaqo gudoomiyaha golaha oo runtii maanta golaha aad u hoggaamiyay marnaba aan u ogolaan golaha inuu gacanta ka baxo mar walbana xilibanada muxuu ahaa ku amriyay inay ku noqdaan halkoodii mar walbana uu ogolaanayay golaha inuu shaqadiisa qabsado saasaanay maanta noogu dhamaatay shaqadii waayahay xildhibaan adigu waxaad ka mid ahayd mudanayaasha xildhibaanada kale ee gacan ka hadalkoodii dhex maray maxay ahayd ujeedada ugu weyn ee mudanayaasha isku leenayseen runtii maxamed horta kulli golayaasha badanka de waa aragtaano waa hu caado waa golahu waa golo siyaasadeed waa golo afkaareed waa golo lala imaado afkaar kala duwan marmarka qaar afkaartu way yara kululaatayo maxuu ahaa gacan ka hadal bay gaadhaa runtii may dhicin wax ka baxsan wixii lagu yaqaanay golayaashu maanta runtii gacan ka hadalka waxaa bilaabay xilibaan barkad batuun oon runtii aan aadna ugu xumay hadalladan boo ka soo baxay ood moodo inay ku socoto mahmaadii oran jirtay hasha geela cuntay cabaada runtii isagaa maanta ku bilaabay xildhibaan naasir xildhibaan naasir waa xildhibaanada ugu cibaadada badan ee golaha waa nin aad u sharaf badan nin quursi iyo waxaa dan kale ma aha hadduu xildhibaan barkad uu quursanayana lama sugeyn maanta oo maalin shaqo ah laakiin xildhibaan barkad isagaa ku bilaabay waxaan arkayay xildhibaan axmed jaamac oo lahaa aniga maqliyo kelmad buu ku yiri xildhibaan axmed jaamac horteedu fadhiyey isaga ka muuqatay oo kii ugu dhawaayay horteeda fadhiyo ahaa saf kale isaga iyo u dhexyay halka dagaalkaasi ka dhacay runtii waxaan odhan lahaa xildhibaankaana ma fiicna markhaati beenaaluhu yahay haddaad ogtahayna waad ku dhaaran oo dee waad sheegi doontaa laakiin barkad baa tuur isaga dagaalkaa bilaabay runtii dagaalku markuu bilaabmay ayaa buuq baa ka bilaabmay golaha marka xilibaano badan oo xilibaan maxamed khadar ka mid yahay ba waxay lahaayeen labada nin baa la saaro maxamed khadar waxaan ku wariyay meeyaa la saarin kadibna waxay isku bedeshay gacan ka hadal inuu dhexdeedii uu maro wax deer dhibo kale oo muxuu ahaa dhex yaalaana ma jiraan runtii waxaad yara moodaasa maanta inay xilibaanada mucaaridkii u soo yara diyaar garoobeen qaab ah in ay golaha xidhaan oo qaab golaha isku bedelo fowdo iyo dagaal maxaa yeelay waxa ka dhacay in ku dhow shan gacan ka hadal xildhibaan muxuu ahaa maxamuud saalax xildhibaan kala soo muxuu ahaa gacanta saaray xildhibaan axmed fanax gacanta la saaray muxuu ahaa xildhibaan naasir waa arkayseen marka wax iska yara eekeyduun malaha markii ay qolada aanu soo kala aragtida duwan nahay markay arkeen inaanu anagii 24 kaygii isku dhammaystiran nahay malaha waxay ahaydun tactics delay tactics oo bal inay maalmo kale helaan dadna golaha inay fowdo ka abuuraan runtii gudoomiyaha golahu maanta wuu ku ammaanaa wuxuu sameeyey hoggaamin saxab u sameeyey golaha mar walba istaajiyo ku lahaa mar walbana xildhibaanada markay fadhiistaanna shaqadiisu gudanayo golaha wuxuu ogolaanayay in la codeeyo waayahay xildhibaan adiga mudanaha uu gacan ka qaadku idin dhex maray mudane xildhibaanka ah maxamed khadar ujeedada ugu weyn ee aad isku layseen maadaama golihii sharci dejinta dalkana tihiin bulsho badan inay idin daawanaysay maanta waxaa intaa leeg ee xildhibaanka isu kengeeyey muxuu ahaa runtii dhowr wax hore dhagay bay dhaxayn oo de hadalla caadiyay iyo wada hadaladeeduna way fiican yihiin anu waxaan arkayaa un day inay day xamaasada meesha taalay iyo muxuu ahaa energy-ga socday iyo wuxoogaa xagga mucaaradku aad yara mooday marka horeba inay ka go'aan ahayd golaha inuu fowdo galo anu markaa waxaan iska ahaa un victim
decision ka xalay la soo gaaray ee ahaa ee golaha fowdada la geliyo hadii aan aniga aanay ku dhacdeen xilibaan kale oo ka socda garabka muhaafidka oo ay ku dhicilay waayahay xilibaan adiga ka xilibaan ahaan bulsho badan waxay kugu eedeynaysaa in xukuumadda Soomaaliland ay mashruuc ku siiso ta bedelkeedana golahi xukuumadda aad uga mid tahay oo xukuumadda madaxweyne Biixi aad uga hoggaamiso aan arintaas sidee bay kula muuqataa inaad xukuumadda kula uga dhaxshaqayso maxamed oo runtii mashruucda dalku daqab bay u baxaan oo process bay leeyihiin hay'ad ay noo qaabilsan mashruucda qadarsiyashuna amaan badan bay shicibku u hayaan dadku waxay arkaan qaabka ay wax u bixiyaan runtii dawa qaab hufan oo loo maro tartano ay kulba ciid hesho runtii anu shakhsiyan intii aan golaha soo gelin nin dhismaha ka shaqeysto ganacsada baan ahaa oo xirfad injineerka ku shaqeysta macallina ah shirkadeeda dhismuhu haddana way jirtaa horena way u jirtay wixii iga soo gaaray dawladda hadii horaba ay waxaanu kam uga lamid ah shirkadaha badan ee dalka ka jira inta aan golaha ku fadhiyeyna wali shirkadeedu may ku guuleysaa wax waana ku tartato waa laga guuleystay mustaqbalkana way ku tartami doontaa oo taasi de wax ii diiday ma jiro waqtiga aanu golahan ku qaataa shirkadeeda waxaan wada leenahay rag badan oo kale iyaga rangareya de wixii ilaahay soo gaarsiiyo waa calaf weeyaan runtii waxaan jeclaan lahaa oo waliba aan aad u jeclaan lahaa in qofku markuu cid eedeynayo amba wax ka sheegayo inuu cadeymo u soo qaato hadii laakiin iska noqoto oo qofkaasi halkaas uu joogaa inta ku dhe waxa noqonaysa dambi weyn qonsa waayahay mudane adigu maxaad ku cadeynaysaa inaanad mashruuc ka qaadan xukuumadda madaxweyne Biixi maxamed aan kugu celiyo ma oran kama qaato waxaan ku shirkad dhismaan leeyahay shirkadeedana waa la yaqaanaa shuraakana waa ku leeyahay rag badan maan wada leenahay wixii indhaga soo gaara waa waxaan u diyaarnahay hadaba tartana waan ka qayb galan weyn ku guudareysanay qaar kale cusuna waan ka qayb gali doonaa ilaahayda kina nasiibkayga ayaan ka filayna waayahay shacab badan ba maanta golahi qaabkii buuq ahaa ee ka dhashay ka carooday maadaama dhalinyaradii ay shacabku soo doortay ahaydeen shacabkaasi maanta golaha aan ka filayn khilaafka intaa leeg maxaad halka fariin uga diraysaa horta maxaad laba wax yar jeclaan lahaa dadku inay kala fahmaan oo mid waa golaha yagii muxuu yahay iyo qaab caynkeeyo u shaqeeya maadaama golahani golo siyaasadeed uu yahay golahani uu yahay golaha masiirka ummada jara oo maanta oo kale wixii ka dhacaya ahayd masiir ummadeed runtii aan dee cidda golaha fadhiyada ku koobnayn xukuumadda ku koobnayn mucaaradna ku koobnayn muxuu ahaa sareen Soomaaliland oo arrin taabanaysay tahay marka culayska intaa leegay jira wuxuu keenayaa xildhibaanadu marka dareenkooduna inay soo raaco runtii waxaan leeyahay dadweynaha libri waa la arki doonaa haddana annagu wada shaqeynayno hadduu alla ilaah sabti doon golaha waan soo geli doonaa nin walba waa kursigiisii ayuu fadhiiso doonaa maashuna noqon mayso meel ay colaaday ay ka jirtee shaqooyinkayga kale noo yaalay ayaa noqonayno qabsanaynaa marka golahan shaqeyso uu qabsanaya waxaana dadka xasuusinayaa muddada yar ee aanu fadhinay shaqooyinka badan ee golahan uu qabtay xeerarka badan ee golahan aan saxiyay iyo siduu golahan isku khilaafay wax walba si loo gaaro gunta iyo waxa u dana dadka waayahay guddidii ansixinta ururada siyaasadda ee maanta golaha la hor keenay halkii ku dambeysay arintoodi xildhibaan kan xubnooda kamida ayaa helay codkii loo baahnaa kuwaasi oo koorumkii waliba hal dheer maadaama todoba hay'ad koorumku waa afar marka guddidu de shaqadeedii bay iska qabsan doontaa seen rajaynayo waxaana de soo saari doonaa go'aamadoodii labada xubnood kale ee maanta gaadhi waayay koorumkiina de waxa u furan xukuumadda umi ka yeeli doontaa anagu golaha iyagu shaqadeedii qabsanay wixii kale naga soo noqdana diyaar baan u nahay inaan markaa shaqadeed ka qabsano waayahay labada xubnood ee maanta la diiday ujeedada ugu weyn ee loo diiday dadka qaar waxay leeyihiin inay kulmiye ka tirsan yihiin adigu arrintaa ma qabta runtii aanu arrintaa ma qabo haddaan example ahaan u soo qaato xildhibaan Siciid oo ahaa xildhibaanidii naga horreeyay golaha joogay runtii wuxuu ka soo baxay kulmiye sana anuguba uga soo baxay xildhibaanaduna badanka xisbiga ka soo baxeen waxay ku jiraan golihiisa dhexe xildhibaanadii hore totally way ka baxeen golihii dhexe xisbiga annagaa soo galnay anu markii hore kamaan tirsanayn golaha dhexe kulmiye hadda waan ku jiraa maalintu xilku iga dhammaadana waan ka bixi doonaa haddii aanan shaqsinimo dib ugu gelin oo aanan dib isku qorin de waxaan ahay markaa taageere ayaan ahay dadkeennuna dee waxay ku kala jiraan saddex xisbi dhammaantoodna waa taageerayaal dee u maleymaayo qofna inuu in gaara ku leeyahay inuu yahay taageere sharafta iyo dee karaamada uu ku leeyahay qarankan Siciida de waa nin la yaqaano khayr badan baan u rajeynayaa mustaqbalka hadduu la yiraa waaye xildhibaan fariintaada ugu dambeysa halkan ka diraysa maxay tahay runtii fariintaan ka diraya waxay tahay ra-iisul wasaaraha waxaa leeyahay maanta chance baa jira maanta fursad fiican baa jirta
guddiga maanta waa la baaskareeyay bilankeedii majority-geedii shaqadeedii bay bilaabi doontaa markay ku dhawaaqday in araajida la soo xareeyo ee ururadu xareystaan maanta dalkeenu wuxuu jeheysanayaa jihada cusub runtii halka waxa yara doonayaa in qodobku yara istaago sababta 10 sano mar loo furo ururada oo de hadii dibta hadeenu ka filanay inay dib inuu keenayso ina baabinayso waa inuu ka saari lahayn oo 3 xisbiga ku deesan lahayn oo xisbigi weynaayo udub maanta waa u shaqeyn lahaa xisbiga wadarina mu shaqeeyeen laakiin waxaan u gelinay 10 sano mar in kolba dadka muxuu ahaa hoggaaminta la siiyo chance oo is soo bardhigan runtii waxaan kaloo halka aan yara doonayaa ku dul istaago markii hore waxa lagu tartamay jiray golaha deegaanka oo ururadu ku kala baxayeen laakiin maanta waxa lagu kala baxayaa doorasho toos ah taasi reer Soomaaliland waxay siinaysaa fursad cusub taasi waa urur walbaaba inuu reer Soomaaliland u soo bandhigo wax la horimanayo inuu ajendayaashiisa soo bandhigo inuu waxyaabo aaminsan soo bandhigo marka iska doorama inuu kaliya 3 xisbiye waxaanu dooranaa 3 xisbiye oo naqaano hadhowna musharaxiintooda kala dooran doona oo waa kalaba inaad musharax u codayso waa shakhsi iyo inaad xisbi soo saarto maxay la xisbi waa fikrad weeyaan waa aaminaad weeyaan waa waxa dalka ama ka dhaqaaji kara meel amma meel geyn kara runtii waxa rajaynaya inay noo soo baxaan 3 xisbi qaran oo dalka kan waqtiga ay ku jira ka saari kara horora ugu wadi kara waxyaabaha ay higsanayaan khaasatan dhalinyaradu way xilibaan labada xubnood ee maanta ka hadhay guddida diwaan gelinta xisbiyada xilima iyaga labada xubnood la horkeenaya la soo buuxinaya haddii runtii procedure-ku wuxuu ka dhaxeeyaa labada golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada golaha xukuumadda ay u taalaa inay shaqadooda ka soo qabsadaan kadibna ay u soo gudbiyaan golaha wakiilada dib waxay u mari doonaan guddidii u gaar kahayd dibna waxa loo horkeeni doonaa golaweynaha golaweynuhuna shaqadoodu bay ka qabsan doonaan amba waa loo codayn doonaa amba looma codayn doono taasina waa wax u yaala un golaha waqtigeeda hadoon leedahay daawadayaal kaasi waxa uu ahaa injineer Xirsi Cabdullaahi Xirsi oo kamid mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo wareysi nagu siiyay xafiiska telefishinka Home Cable ee magaalada Hargeysa xildhibaan waa kaaga mahadnaqayna wareysiga qiimaha la siiyay.